kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hillshacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee xaqiiqda ku salaysan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo goor dhow diiwarad militari ku tegay magaalada Baladxaawo, iyo faahfaahin laga helayo sababta halkaasi uu u tegay. Maxaa keenay in musharaxiinta mucaaradka la kala furfuro isla markaana ay taageeraan doorashada uu ku soo baxay madaxweyne Qorqor? Warbixin gaar ah oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wariye Yuusuf Garaad faallo ayuu ka qoray xaaladda murugsan ee Galmudug iyo sida looga bixi karo. Wiil iyo gabar aroos ahaa ayaa qarax miino ku dhintay iyadoo dadkii eheladooda ahaa ay tiraayeysan yihiin. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin kale oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Warkii oo fidsan wararka naga soo gaaraya magaalada Baladxaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in wasiirka amniga Jubbaland ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay baadi goobayso. Wasiir Janan uu gaaray magaalada Baladxaawo isla markaana halkaasi dayuurad militari uu ku tegay. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa gaaray magaalada Baladxaawo ee gobolka Gedo goor dhow. Dayuurad militari oo ay leedahay dowladda Kenya ayaa lagu soo waramayaa inay saakay kasoo qaaday magaalada Nairobi ee xarunta dalkaas, oo uu ku sugnaa 4 cisho ee lasoo dhaafay isaga oo ka degay garoon ku yaala gudaha degmada Baladxaawo ee gobolka Gedo. Ila deegaanka ayaa sheegay in wasiir Janan si weyn loogu soo dhaweeyey halkaasi, isla markaana ay u soo banaanbaxeen shacabka iyo maamulka halkaasi jooga. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in goor dhow uu qaban doono shir jaraa'id, isla markaana uu kaga warbixin doono xarigii loogu geystay magaalada Muqdisho. Safarka uu Janan haatan ku tagay gobolka Gedo ayaa ku soo aadaya iyadoo hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International xafiiskeeda Nairobi uu ka dalbaday dowladda Kenya inay ku wareejiso ninkan dowladda dhexe ee Soomaaliya si loo horkeeno cadaaladda, isagoo ku eedeysan inuu geystay dambiyo caalami ah. 28-kii bishii hore ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed sheegeen in wasiir Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday xabsiga, kaas oo 31-kii Agoosto 2019 laga qabtay garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Jubbaland oo ku saabsan safarka wasiir Janan ee magaalada Baladxaawo uu ku tagay. Markana haddii aynu eegno warbixin xasaasi ah oo aan idinkaga diyaarinay, mucaaradka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee doorashada sida weyn isha ugu hayay waxay u muuqdaan inay kala furfurtay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa u sababa? Waxaan eegi doonaa sida ay u hadleen inta badan musharaxiintii mucaaradka ahaa ee ugu saameynta badnaa doorashada ka qaybgalkeeda. Wehliye waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcadaa ee kasoo muuqday doorashada, inkastoo uusan isdiiwaan gelin, haddana waxa uu taageeray doorashadaasi sida ay u dhacday. Cabdullaahi Faarax Wehliye oo ka mid ah 4 musharax ee ugu saameynta badnaa doorashadii Galmudug, balse ka haray tartanka doorashadaasi, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee maamulkaasi iyo isbedeladii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wehliye oo war saxaafadeed soo saaray ayaa mar kale waxa uu taageeray doorashadii Dhuusamareeb ee lagu doortay Qorqor, isagoona sidoo kale hambalyo u diray. Sidoo kale qoraalkan ayuu xildhibaan Cabdullaahi Faarax Wehliye uga hadlay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Galmudug, wuxuuna tilmaamay inuu isagu gartay inuu tanaasulo si loo soo afjaro khilaafaadka la degay horumarka maamulkaasi. Ugu dambeyn wuxuu u mahadceliyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Qoraalka ka soo baxay xildhibaanka ayaa waxa uu qornaa sida tan: Galmudug la wada leeyahay baadi goobkeeda waxaan bilownay Abriil 2017, kadib markii aan la wareegnay xilka wasiiru dowlaha arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Dadaal dheer kadib waxaa alle nagu guuleeyey aniga iyo intii igala shaqaysayba guulahan: kow, curintii, abaabulkii iyo hirgelintii heshiiska dii Jabuuti ee Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca lagu mideeyey, isku darkii baarlamaankii Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ee Dhuusamareeb,
heshiiskii dawladda federaalka Soomaaliya iyo ahlu sunna wal jamaaca ee ra'iisul wasaaruhu ku tagay Duuse Mareeb si loo yagleelo galmudug cusub oo maanta jirta. Isku dhafkii ciidanka dawladda federaalka iyo galmudug iyo ahlu sunna wal jamaaca in lagu guuleysto shaqooyinkaas waxaa suurtageliyay kana qayb qaatay mas-uuliyiinta kale ah. Kow, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane xasan cali khayre, wasiirka arrimaha gudaha mudane cabdi faraax saciid juxa oo xilka ka degay wasiirka arrimaha gudaha ee haatan shaqeynaya mudane cabdi maxamed sabri, wasiirkii arrimaha gudaha mudane cabdisamed macalin maxamuud, madaxweyne axmed ducaale geel xaaf, madaxa xukuumadda galmudug sheekh shaakir cali xasan, hogaamiyaha ahlu sunna wal jamaaca macalin maxamuud sheekh xasan, xildhibaan mahad salaad, xildhibaan ubax tahliil warsame, wasiirka qorsheynta galmudug mudane cabdikaafi qaaf, cali yare cali, aadan cismaan xuseen, maxamed cabdi xaliim urur goboleedka Igad wuxuuna sheegay in dadkaasi kor ku xusan ay si weyn uga qayb qaateen doorkii dib loogu soo nooleynayay galmudugta cusub. Intaasi kadib waxa uu ka mid noqday musharaxiintii isu soo taagay xilka madaxweynaha galmudug, isagoo sheegay inuu haatan u hambalyeynayo madaxweyne qoorqoor oo uu sheegay in si sax ah uu ku soo baxay islamarkaana uu la shaqeyn doono. Hadalkan lama filaanka ayaa waxa uu u muuqdaa inay qayb ka tahay tallaabo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku kala furfurtay guud ahaanba mucaaradkii kasoo horjeeday doorashada uu ku soo baxay qoorqoor. Isla siyaasiyiinta hadallada la yaabka leh ee aan laga filanayn ay kasoo yeertay waxaa ka mid ah Kamaal Guutaale, kaasi oo go'aanka kasoo baxay wax badan ka bedelay xaaladda cakiran ee siyaasadda galmudugga. Kamaal Daahir Guutaale, oo ka mid ah musharaxiintii u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha galmudug, ayaa waxaa war uu kasoo saaray mowqifkiisa ku aadan doorashadii ka dhacday magaalada Duuse Mareeb ee lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kamaal Guutaale, oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ee qaada ay doorashada isla markaana ay isku beel yihiin qoorqoor, ayaa caddeeyay in uu u tanaasulay uuna u hambalyeynayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Aniga oo hoosta ka xariiqaya inaysan marnaba dowladda federaalka ah wax tanaasul ah ka sameyn qodob walba oo laysku qabtay muddadii galmudug la dhisay, ayaan haddana sidii caadada noo ahayd waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo inaan ku dul shaqeeyo natiijadii shalay ka soo baxday Duuse Mareeb una tanaasulo danta guud ee reer galmudug, ayuu qoraalkiisa ku yiri Kamaal Guutaale, oo ka mid ahaa musharaxiintii ugu saameynta badnaa doorashada. Kamaal Guutaale ayaa warqad dheer oo uu soo saaray sidoo kale waxa uu ugu hambalyeeyay qoorqoor sida juhdiga uu u geliyay in xilkaasi uu ku soo baxo, waxaana uu wacdeeyey in marnaba aan laga fursan doonin in ay garab istaagaan. Sidoo kale horey waxaa u jiray daawadayaal in Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida weyn isha ugu hayay doorashada, isla markaana dhinaca mucaaradka u janjeeray inuu taageeray natiijadii ka soo baxday doorashadii Duuse Mareeb ee qoorqoor lagu doortay. Isla wararka galmudug ayaynu ku guda jirnaaye Yuusuf Garaad, oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed, ayaa faala ka qoray xaaladda galmuduga. Wax kasta oo galmudug ay isu geysatay iyo wax kasta oo federaalka uu geystay, haddana mid ayaa mahuraana ayuu yiri in siyaasadda gobolka ay horseedo in nabad ku wada noolaano, nabad ku noolaada dariskiina kula noolaada meel kasta oo ay joogaan. Waxaana uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn galmudugka la qoqoban, balse loo baahan yahay in galmudug ay noqoto mid ah oo ummadda Soomaaliyeed ay u arkaan meel tusaale looga qaato. Wiil iyo gabar aroos ahaa oo qarax ku dhintay iyaga oo ku sii socday magaalada Muqdisho, waxaa faahfaahin dheeraada laga helayaa qarax dad rayid ah ay ku dhinteen oo shalay galab ka dhacay deegaanka Lafoole oo ku yaala wadada xiriirisa Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Shan qof oo la socday gaarigan oo nuuca raaxada ayay miinada kula kacday meel aan ka fogeyn cisbitaalka Xaawa Cabdi, iyadoona ay halkaasi ku geeriyoodeen dhammaanba dadkii gaarigaasi saarnaa oo darawalkiina uu qayb ka ahaa. Dadkan oo ka yimid xaafadda Malable ee degmada Walaweyn ayaa waxay ku sii
jeedeen magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in shan qof ay ku dhimatay qaraxa, in ay ku jireen wiil iyo gabar isu soo meersaday degmada Walaween, kuwa oo markii horeba ka tagay magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in qaraxaasi loola dan lahaa gaari cabdi bila ahaa oo ay la socdeen ciidamada dowladda, hase ahaatee uu haleelay gaarigii ay dadka rayidka saarnaayeen. Qaraxan ayaa ku soo aaday xilli dowladda Soomaaliya ay ciidankii ugu badnaa ku daadisay wadada isku xirta Muqdisho Afgooye, iyadoona la soo sheegayo in dad badan ay arrintaasi walaac xoogan ka muujinayaan. Warkii oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ahaan idinkugu soo gudbino.